munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay isla markaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray xubno ka socday dowladda federaalka ah ee soomaaliya sida xildhibaano, senataro iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala dalka, waalidiin, macalimiin iyo maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee jeneraal daa'uud ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho, waxaana ay ahayd munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 13aad ee ka qalinjibisay dugsiga jeneraal daa'uud. maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee jeneraal daa'uud ustaad nuur maxamed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey kasoo qaybgalka munaasabadan isagoo dareenkiisa farxadeed la wadaagay ardayda maanta ka dhabeeyey qayb ka mid ah rajadooda. waxaan rabnaa ardayda jeneraal daa'uud primary secondary school waxaa daliil noo ah ama noogu filan tusaale sanad walba xilligan oo kale marka la gaaro waxaan sagootinaa ardaydaasoo ah ubadkii Soomaaliyeed ee dugsiga jeneraal daa'uud uu adeegayay dan ay soo saareen inay farxadooda kala qayb qaataan si wacan loo sagootiyo. taas ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaadka aan mar walba aragnaahay. dugsigaani dabcan jeneraal daa'uud waxaan ku naqaanaa waa iskuul aada u fac weyn, waa iskuul ka mid ah iskuulaadkii berigii dowladdii dhexe ilaa hadda shaqaynayay jiro. waxaa la aasaasay 2001 ilaa hadda wuu shaqaynayay dugsigu. maraaxil kala duwan ayuu soo maray, meelaha wax laga soo bilaabay iyo meelaha wax la soo marsiiyey iyo maanta meesha uu marayo waxaa dareemi karo dadkii shaqadan soo qabtay oo keliya ayaa dareemi karo. waxaa wax soo saarka ka dareemi karnaa maantay dufcada aan soo saarnay ee dugsigu soo saaray burburkii kadib waa dufcadii 13aad. senator naciima oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee soomaaliya oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa halkaasi ka hadashay. maanta waxay ii tahay ka aniga inaan maanta kasoo qayb galo farxad oo qaas ah maadaama aad tihiin mustaqbalkii berri ubadkii ma aragtay aan sugaynay mustaqbalkii berri iyo kii maantaba. waxaa idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataan jaamacadaha, inaad waxbarashada ku guulaysataan, inaad dalkiina wax u qabataan, inaad dadkiina wax u qabataan, in aad ma aragtay meel walba oo baahi naga jirto dhalinyar ahaan aad naga kaafisaan. waxaan ilaahay idinkaga baryayaa kulli qof walba wuxuu qalbigiisa ku jiro oo wanaag iyo cilmi inuu ilaahay idiin saqiro. la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ahna aasaasihii dugsiga jeneraal daa'uud burburkii kadib cumar cali rooble oo ka hadlay munaasabadda ay ku qalinjibinayeen dufcadda 13aad ee ka qalinjibisay dugsiga jeneraal daa'uud ayaa isaguna cabiray dareenkiisa ku aadan in maanta ay qalinjibiyaan arday wax ka baratay dugsigii uu isagu aas-aaskiisa lahaa. intaas dabadeed wadaadku wuxuu jecel yahay wartuftaadiiyo akhriskaagaiyo allowgaaga ilaahay waa aqbalo aad aad u jecel yahay. dhakhtarku wuxuu jecel yahay dhakhtarow daawadaadii adii qortay usbuucii hore ilaaha ila garab galay ilaaha igu daaweeyu jecel yahay. aniga waxaan mar waliba aan ku farxaa sano waliba inay kasoo qalinjabiyaan jeneraal daa'uud dugsi hoose dhexe sare jeneraal daa'uud oo runtii marxalad aad iyo aad u qalabsan oo dadku aysan u diyaarsanayn inay wax bartaan aan ka soo mootinay iyadoo in la burburiyo la baabi'iyo la go'aansaday oo magac la tirtiro. runtii goob waxbarasho inuu noqdo 20 sano ka bacdi aan u soo yagleelnay maanta in sano waliba ay ka soo qalin jabinayaan wiilashan iyo gabdhahan qiimaha badanu aad iyo aad ayay i farax gelinaysaa runtii. munaasabaddan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 13aad ee wax ka baratay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee jeneraal daa'uud ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana mas-uuliyiin u badan bahda waxbarashada oo halkaas khudbado kala duwan ka jeediyey ay ku dhiirigeliyeen ardayda inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan dhinaca waxbarashada, waxaana sidoo kale maamulka dugsiga ay ku bogaadiyeen sida ay uga go'an tahay in ay markaasi soo saaraan jiil Soomaaliyeed oo wax badan ka fahamsan muhiimadda waxbarashada. maxamed cabdixasan iidle dalsan tv muqdisho.